السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان تدوينها الشرفت لي إنك دقائي سنية أدونك دعال ديسا ومدشا سيغيستي هذا بقى مانتا وحن وريسان دونا وسلطان عبد عسيس وكومغا دير أفكدود أيا سيطوسا خطك أوجرة إساقو تشوغا مدعال دا مقدشو سلطان عبد عسيس منا مغرسا سيب عن واي هاي سلطان أن كلي واحد خسوان تاي وحن كمي تاي سلطان ندا أن dhaqanka ee Puntland gaar ahaan gobolka Bari maxaad ka qabanaysaa magaalada Muqdisho bismillaahir rahmaanir rahiim walhamdulillaahi rabbil aalamiin wa sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam waxaan markii ugu horeysa salaamayaa madasha tigisti oo iyadu igu soo saabishay waxaan marba salaamayaa umada Soomaaliyeed hadda khadka ku jirta iyo inta dibi dhigaysan doontaa haddii aan soo digo waxa ka mid ahay salaadinta ka soo jeeda deegaanada maxaan ka qabanayaa xilliga kan caasimada waan u joogaa caasimada waxaan ka qabanayaa waan u joogaa waxa weeye waa meesha aan u doorbidmay inay tahay qalbiga umada Soomaaliyeed isla markaana Soomaali laga midayn karo marka si kalsoonidii dadka aan u soo celino midnimadii umada Soomaaliyeed loo soo celiyo la isu aamino la isugu kalsoonaado sidii taa looga shaqayn lahaa weeye ee aan dadka warbeena loo kala qaadeen oo aan loo kala sheegin marka annaga ku nool hadda oo magaraysa odayaashii dhaqanka deegaanada ka soo jeeday ilaa haddana waxaan wanaag ahayn oo aan kala kulannay ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan ma jirto marka inaanu taas gaarsiino qof kasta oo annaga naga mid ah oo dadkii ah oo ummadda Soomaaliyeed ay Soomaali soo laabatay xaaladuna lagu soo celiyo midnimadii wasiirka umada Soomaaliyeed taan u joognaa anagu caasimada way yahay Sudan sida aad noo sheegtay waxaad ka shaqeynaysaan sidii midnimada Soomaaliyeed isugu soo celin lahaa sida aan la socdana waxaa tahay isimada Puntland Puntland ayaa iyada laftigeeda hadda sii kala qulqulaysa oo sii kala jajabaysa maxaad ka shaqeynaysaan Soomaalinimo isu keenaysaan Puntland laftigeeda ayaa hadda sii kala dhaqaaqaysa runtii waxa weeye magacyadan hadda la akhriyayo oo dhan waa wada joognaayo hadda waynu garanaynaa inta hadda la bixiyey magacyadan marka sida aan kuu sheegay oo adiguba aad hadda cadeynay sidaaba ummadda Soomaaliyeed bay wada arkayso waxa weeye waxaan u joognaa baan idhi midnimada marka hadday kala tagayso Puntland annaga Puntland baan soo dhisnay Puntland baan u joognay maxaan ku raadaa maamulada dalka ka jira oo dhan baan soo aragnay waxaan aragnay wadada la saaran yahay inay wada beeleed tahay aanay ahayn wada dowladnimo marka sidaa darteed horey baan u sheegnay oo haddii ma garanaysay la galo YouTube-yada ama dib loo raaco khudbadaha iyagii lix sano ka hor wixii aanu ka hadlaynay weeye waxa maanta la maray ama lagu dul taagan yahay oo lagu dul soconayo Puntland maanta shacabweynaha reer Puntland oo dhammina waxaan qabaa inay aada uga dheehan karaan khudbadaha iyagii hore waa sababta hadda anaga naamusay maadaama wax badan dadka aan ugu celcelinay inay dadku wax ku qaataan wax sheega weyn waxa loo sheegayo wax lagu qaato ama wacdi wax lagu qaata ama waana wax lagu qaata ama sugan baa wax lagu qaataa oo afreed baa wax lagu qaataa marka waa in dhinac uun dadka wax u galaan oo ay wax ku qaataan marka sidaa darteed baa waxaanu aragnay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay lama taabtaan inaan laga fursanayn inaan loo qaybsamay karaynin ama laga shaqayn karaynin waxa hadda laga hadlayo oo maamul goboleedyo ma garanaysaa ee dalka ka jira oo in wada garanayno habka ma garanaysaa ay wax u dhisan yihiin marka in la helo Soomaali xalaal ah waa lagama maarmaan dadka shacabka ahina waa xalaal laakiin waxay doonayaan shacabku wax ku haga danahooda oo ka warhaya ayay doonayaan marka horey baan ugu sheegnay arrintaas iguma cusba waxaan sii tilmaami karaa hadda haddii aan naga hortegin arrimaha soconaya waxaan sii tilmaami karaa meesha ay nageyn karaan oo arrintu ay magaranaysaay asalkeeda uu noqon karo marka waxaan oranaynaa arrintaasi waa arrin kala tagsiganataas ay tahay mid dib u soo celinaysa midnimadii ummadda Soomaaliyeed la fahmo oo lagu qanaco in ummadda ay deeqdo Puntland Soomaaliya oo ay wada jir iyo midnimo deeqdo marka kala tag wax khayra oo uu leeyahay ma jirto deegaanada aan sheegay ma dee dowlad sal adag
مكادس بينه مكشر يعني سعبينه فارسكو حكومينه ذلك واضع عين لقصة جماعة رمتو عيني دع لقصة جماعة بينا غلطة وجهين وحوي وينو هضابينا وينو ندومينا مكوينا غلطة وجهنا وحوي مركا وان اسو قادنا يا وحب مهمة بيش حد عليك خويس عانا كسو تشيرو كسلطان أسقدو دحان عن سلطان كبواحي لحي اللي باتن كيس تنظر دل كاسي دولة لأسا هاي ما قلنا بسماني وحنا سماني ولي انت صوف فريستين او اي مبي مالي كباح اللينو ما اي اوران عناقا وحا سان تابان اينا تسال احان لحي اللي باتن كاسي نوحيكو آموسنا ايان وحدي دولة دمال لقالا اي قفتا قونتي ساهمي دولتا أنه تناسل له واحد والبقى مقرسة أهلا داية إلا آخر كي أيسك سي إن ما أنت اللي إلا ما تسترك بعد ما تسترك عيسوبر يسترك الآن وحاني وحن انتما يا معا عن معيدة في سعون يسك وما نسي كيري كرر مالك ميك اللي إلا ما تنسر آمسنا وحا ما أنت أوزر يا مي وحان مرين يا إنين وضا قيمين كرر ووضا قران كرر صومالي وضا قران كرر مرين يا مثلا أصلا قيمين كرر كرر يعني sida dadkeedu anaga markii hore barbaadin inay wada jiko umada Soomaaliyeed ahay ayaa aaniga iyo beesha hoggaanka u hayaada ay raadinayaan umada aaniga codkayga dhageysta ama aragtidayda qabtaada ay oo Soomaaliyeedna ay midnimada ogihiin inaan mar walba raadinayno midnimada umada Soomaaliyeed wada jirko raisul umada ay ku heli lahayd nidaam wanaagsan marka arrimaha Puntland maanta meel laga soo qabtaan dib ugu laabto oo ah kala farfadiga ay tii kala farfadiga waxa weeye aniga ilaama hadaan ahlul xaqdi wal aqdigeedii aan la helin Puntland oo civil Soomaali loogu wooday oo ay ahayd Soomaali wax loola qaysado oo Soomaali la raadiyo midnimo iyo wadajir Puntland ay aasaasi saldig noqoto midnimada iyo wadajirka umada Soomaaliyeed hadii tii aan lagu wadin ee laga weeciyo waxaan filayaa maanta وارما يالله واحد مغلي كان ليش علي سليمان ولا علي بعد سنه كان بعدي يا قوس في امريكا كو قوس امريكا سبقتني يجي امريكا يعني سو ارمي با با حمار في كو عجب جليني يا ريبات انت يعني وي هي ان سلطان انا سو haddeen u soo aan marka hore aan ku waydiyo Sultan Sultan aan marka hore ku waydiyo kulli waxa tahay in Sultan kamida sultanada in Puntland gaar ahaan gobolka Bari sida aad sheegaysid iyagii laftigoodii ayaa qarba meel si kale aadayaan oo dagaal ka socda marka uu noqono Puntland ba intaynaan aadin Bari adiga laftigaagu waxaad ku sugan tahay xamar oo waxaad raadinaysaa Soomaalinimo hadii aad Bari isku keen weydiiso Soomaalinimada aad raadinaysaa maxay tahay kuwa hadda Bari aad igu sheegaysaan u jooga caasimada anigu iskama jooga caasimada kuwaas aan u raadinayaa midnimada umada Soomaaliyeed sababta ugu raadinayaa waxa weeye hadii iyagu ay qawadeen nidaamkii meesha ay ku hayeen oo suurtagal noqon waayay inuu u cadaalad sameeyo umadda cadaalad bay noqotaa macnaha laga doodayo ama laga hadlayo in la fahmo ayaa wanaagsan waa kun arrinta aad ka hadlaysaan bari dagaalada ka socday kacdoonaa ka jira waa arrin jirta oo aan dhaal laga qabsan karin waana meesha kaga soo qabtayna waa dareemaysa waxa weeye marka dadkaas qawaday ma taagnaan ayaa nidaam la'aan nidaam bay doonayaan marka nidaamkay doonayaan xagee looga raadinayaa inay Soomaaliya ka helaan oo ay Soomaali sidii ay wada ahaan jireen Soomaali iyo reer Bari inay ahaadaan taan ka shaqeynayno oo aan u joogno weeye iyagaan u joogna iskama joogno dadka iyagaan u joogna dadka iyaga isugu xiri lahayd ayaa muhiima halna waa ku sheegaya annaga waxa uu nahay umad Soomaaliyeed oo geeskan Afrika Ilaahay u dejiyay bariga Afrika ku nooleeyay haddana waxa uu ka tirsanaa bariga Afrika ka tirsanaa haddana umadka Soomaali nahay dalkan annaga iskale Soomaali ba iskale cidlani ma jirto ciday martiweyni ma jirto mar haddana dalkii annagu leenahay inaanu bal horta warseeyo la isla waxaan intaana suugay ma miiska intaan wada fariisano inaan wada hadalno inaan horta dalkii guud ahaan aan ka wada hadalno oo asalkiisii xirif xuduudihiisii dalkiisii xadiisii aan ka wada hadalno marka aan wada fariisano kadibna bal sidaynu nidaamkeenii arrimaheenni karaan meel barino arrimahaasi ahay waxaan ku yidhi annaga waxaan ku soo daalay 26 sano oo aanu ka shaqaynaynay
sidii Puntland ay u noqon lahayd asalka hooyada midnimada ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado. Kadibna 26 sano kadacdi waxaan xamar u joognaa inaanu gelinno juhdigii Puntland iyo Jubbaland aanu gelinayni. ee aanu gelinay inaanu xamar gelinno ummadda Soomaaliyeed aanu kaga dhex shaqeyno dadka iyagana wakiil uga ahaano aanu u joogno been aan loo kala sheegin dadka iyaga iyo magaranaysaa dowladdooda. Wayahay Suldaan, si aan ognahay waxa tahay adigu Suldaan, Suldaankuna siisaba waa dhaqan. Ma malaynaysaan laftiinu imaad jagadiinii ka tagteen oo dhinaca siyaasadda aad gasheen, taasina ay noqotay imaad ay burburto midnimadii Soomaaliya? Maya, lama oran karo. Anagu siyaasiyiintana kuma milin, ka dhaqan ahaan oo dhaqanka siyaasadda ku milan anagu ma ahayn. Nana kuma yaqaan, ma garanaysaa madiidi shaqsi mas-uul ah oo xilhaya oo ummadiisa u shaqeynaya inaan madiidi u noqono waxnan oo ka bartay ma aha. Haddii marka anagu aanu ka leexanay arrintii dhaqanka oo waxa aanu wadno islaax baynanaasa oo islaamtiintii ummadda iyo ummadda masaalixdeedii loo sheego oo Soomaali danteeda loo sheego, haddii aanu kaa ku jirno oo aanan anagu mas-uuliyad siyaasadeed aanu ku haysan in wax laysu sheegaa madambiba, in laysu siyaa madambiba, in talada walaasan laysu sheegaa madambiba, in waxaad ugu arki lahayd golaha xukuumadda annagoo dhex fadhino oo wasiiraanna arki lahayd, annagoo tartamayno madaxweyneyaal doonayna aan arki lahayd, aniga kula hadlaya madax qaybeed kama rabo, xilka dooni maayo. Laakiin aniga maalintii aan arko Soomaali mida midaysan dalkooda u fashanaya, danahooda u tashanaya, waxa weeye waan haystaa waxa laaliya wixii aan doonayay anigu. Marka ka dhaqan ahaan kuma milmin baan leenahay. Dhaqanka aad ka dhexalatid markaad wasiirada ka aragtaan oo aad xildhibaanada ka aragtaan oo aad gurigaasha dowladda ka aragtaan waa la oran karaa siyaasigii isagu u hoggaansan oo ku milan oo aan magaranaysa aaraha nin mas-uula ma aha ee aan dadka shacabka eegin, isaguna dee dhaliishiisula yahay oo waa la tilmaamayaa. Laakiin waxa wanaagsan ummadda Soomaaliyeed in qofku kiisa lagu tilmaamo. Aan ka libaado marka kuma milmin, nala kumana xaman karo, Soomaalina way istaqaanaa. Waxaanu ka shaqaynaa waa daraha dadka, waxaanu wadnaa waa islaax baynanaas, waxaanu ku noqonaynaa waa dadkii iyo deegaanadii aanu shalayba ka tarinayno hadda usarino aanu ka nimin oo aanan kala maqnayno saacad walba aanu wada joogno taladii iyo wax walba aanu wada leenahay. Haddana na sugaya inaanu u tagno. waxa weeye marka haddii aanu tagno maxaanu geynaynaa ka geynaynaa ummadii Soomaaliyeed ee hadda ay magaranaysaa inoo soo wakiisheen oo aanu marka oran karee shaqadaydii dhaqan baanu haynaa waana ku guda jiraa. Waayahay Suldaan Cabdicasiis, sida aan la soconno waxaa ka jira dowlad Puntland oo weliba leh madaxweyne heer madaxweyne ku xigeen ilaa iyo baarlamaan, adiguna xamar baad joogtaa oo leedahay waxaan u doodayaa dadka reer bariga aad u tahay Suldaanka oo aan xamar u jooga, miyaadan aaminsaneen inay Puntland tahay dowlad madaxweyne ilaa baarlamaan? Waxaad aad u weyday dhinaca iyo garowga oo waxaad u tabanaysid halkaa uga sheegi weyd. Waa mahadsan tahay. Anigu weligayba wixii aan sheegaya waxaan ka sheegi jiray gudaha Puntland. Waxaan soo ahaa afayeenkii odayaasha dhaqanka 6 sano iyo 4 bilood. Muddada aan kusoo shaqaynayay gudaha Puntland aan joogay, mar walba waxaan ka shaqaynayay waxa ay ahaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaali wadajirkeeda. Waxaan ka sheegi jiray wax kasta oo aan qabo ama faraahda shacabka Soomaaliyeed waxaan ka sheegi jiray gudaha Puntland. Maxaad halkaa u aaday uga sheegi weyday? Waxa weeye bini aadamku waa inuu aragti leeyahay. Aragtidayda ayaa waxay tahay wacyiga marka aragtay Puntland iyo meesha xaaladdu ay kusii socoto haddii waddada la saaran yahay lagu sii jiro, in ay tahay xaaladda maanta taagan oo aad ka waramaysaan idinka suxufiyiinta ahiba. Sidaa darteed xalka keliya oo iman doona ayaa waxa uu yahay in la daadiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed ayaan magaranaysaa 100% aan ku kalsoonahay waxa aan ku maqnahay ama aan uga soo maqnahay inaysan ahayn wax magaranaysaa la dhayalsan karo inaanay ahayn. Cid aniga iga hojogtaa ma jirteen, dadkaygu waa ii baahan yihiin, waa ii yaryad, laakiin meeshaanu joogna shaqaan u joognaa
shaqo aan u joognaa shaqo ummada Soomaaliyeed ay leedahay baan u joognaa shaqo reer Puntland ay leeyihiin baan u joognaa laakiin Puntland hore baan uga soo sheekeeyay anigu way oo way yahay dowladda lixda tirada ka bacdi beela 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 hubaysan ayay wixii noqdeen beel baa beel ku wareejinaysa beel baa qalsa beel kale ku wareejinaysa noqon weyday dowladnimo marka caqliga salintaa wuxuuna siinayaa haddii aan la dib la isugu noqonayn la wada fariisanayn la wada hadlay wax la wada lahayn in wax wada lahaansha la raadiyo ayay noqonaysaa caqliga salintaa baa ku siinaya waayahay suldaan sida aanu la socono ayaamad gobato waxa lagu soo gebagabeeyey aqalka sare iyo aqalka hoose buntland xildhibaanadii loo dooranayay moomalanaysa imay si xaqa ku doorteen oo ummadda ay u keeneen dad badbaadin kara ummadda soomaaliyeed dowladnimona horseedi kara bismillah waxaan u malaynayaa horta anigu soomaalida sideedaba qoys baan u haystaa mar haddii aan qoys u haystan haddii qoys waysi yaqaanaa kol haddii la isi yaqaano anigu waxa aan qabaa ummadda soomaaliyeed waa wada arkaysay marka la qaybsanayo aqalka sare wax cadaalada oo ka dhacday meesha inaysan jirin soomaali oo dhan waa wada arkaysay madaxda qarabkuna waa ujeeday way arkay laga oran karo cadaalad bay ku timi tusaale yar baan ku siinayaa markii la qaybsanayay xubnaha beel walba xubin baa lagu ismay beela iyagaa wada qaatay xubnahoodii iyagaana ku tartamay beelana beelo kale soomaaliyeed oo ay mudanaysaa deegaan wadaagi mudanaysaa deegaanka manaa dhinaca isku hayn maxaa ku yidhahdaa mag wada bixin ayaa waxaa layidhi tartama oo iyaguna maganaysaa idina ka ku tartama taa waxaad arkaysaa marka inaanay jirin meeshaas wax cadaalad la yidhahdo waxay xubin walba qoladii qaadataa haddii ku tartanto tusaale ahaan suurtagal bay ahaan lahayd laakiin xubnihii aqalka hoose lahaa ayaa waxa ay qaateen aqalkii sare hadana waxa la isku matelayaa waa beel waxa laga hadlayaa waa 4.5 ama ha yaraato ama ha badnaato beesho 4.5 baa laisla qaatay oo la ogol yahay marka beeshii badana nin baa mateli kara beeshii yarna nin baa mateli kara laakiin dadku waa beelo aan magaha isu qaabilsanayn haddii laga yimaado marka waxaan oran karnaa wax cadaalad ku dhacday meeshaas midii loo sheegaa waa waxay ogtahay ma kuu sheegaa wey xoogaa dadku waxay ku sii aamusnaayeen aqalka hoostaa maraha ay ka tanaasulayaan shacbiyadahani iminka sidaan yeelay waxay noqotay wixii bayna isla iyagii haddana sidoodii ay usii qaataan oo ay ula sagaarayay noqotay marka lama oran karo cadaaladay ku yimaadeen xubnahaas maxaa laga firi karaa yimid xubnaha yimid waxay u badan yihiin xubna soo shaqeeyey oo la garanayo waxa ay soo qabteenna la garan karo waxa hadda laga firi karana ninka wuxuu soo qabtay la garan karo wixii laga fili karana waa la garanaya marka waxaan leeyahay arrintaasi ma muuqato ilaa hadda wayahay laakiin sudan dee wixii aan cadaalad wixii aan cadaalad salka ku hayna dee wixii ka soo bixi kara waa ummadda soomaaliyeed way wada qaadi karaan qof kasta oo wax saameeyana wuu garan karaa wayahay suldaan laftigiina soolaynin kuma eedayn karo ragga soo xulaayay waxaa kamid ahaa hogaamiye dhaqameedka ayaa kamid ahaa raggii soo xulaayay idinka laftigiina mandhaalayn kuma canaanan karo arrintan aada idinku laftigiinu soo bandhigteen waayo madaxweynaha iyo baarlamaanka laftiinu may soo socine waxa soo socay waa dhaqankii dhaqanku laftigiisu soo kuma milmin siyaasadii oo laftigoodu kama qayb gelin dhibaatada soomaaliya aada baad umahadsan tahay aada baad umahadsan tahay aada iyo aad qise yar baan rabaa inaan kaaga sheekeeyo arrintaas aada ka hadashay waxa waaye intii madashu markii la sameeyey kadib ayaa somaliland xubna laga soo celiyay xubnihii bay ka boodeen xubnihii markay ka boodeen ayaa waxaan isugu nimid telefishinka somali cable ayaan barnaamij isugu nimid gudaha daafaheeda waa laga dhegeysanayay madashaas 135 ka mid a oo taqriiban 7 ah ayaa ila joogay waxaan madashaas ka sheegay oo aan ka cadiyay oo aan u sheegay 135 raggii lagu matelayay aniga reerkan ka imid
markii la qaybsanayay madaxweyne Sheikh Shariif tagii uu yeeray baa ka mid ahaa anigu. Markuu noo yeeray xubnihii aan ka qaaday sodonka ahaa ee aan u qaybinaynay beesha ayaa rag waxay soo jeediyay ragayga miiska fadhiyay in nala ku qoraan isku qor anagu maadaama waxay gacantaana ku hayno. Anigu waan ka soo jeesta waxaan ku yiri maya inagu mumasalayn baynu nahay dad baynu matalaynaa dadka aan matalayno ayaynu ku qoraynaa si dadka aynu kuwa ugu qorno iyaguna kuwa kale oo ay matalayaan ay u gartaan inay dad matalayaan oo taladii ay wax uga siiyaan oo ay markaa waxay qabanayaan ku qabtaan tala ay saaxiibadooda kale la wadaageen. aan barno dadka in laismatalo sidaasaan anigu kaga tanaasulay. laakiin maalintaas nin walba oo oday dhaqadeeda oo aan isku kalsoonayn wuxuu aaminsan yahay inuu ninka siyaasiga ahi hagi karo oo hadduu gacanta ka baxo uusan waxba magaranaysa noqon kare. maye waxa waaye qofku waa inuu garanayaa marka ugu horeysa waxa uu mas-uulka ka yahay iyo wuxuu mas-uulka u yahay horta waa inuu garanayaa. markaas sidaa leenahay waxa waaye hadduu mas-uulku garanayo inuu shacab mas-uul ka yahay kiisa way ka tagtay waana ka ballaaran tahay arrintu. marka kan shacabku ka fekeraya waxaan u sheegnay markaa oo aan u taraasulaahin arrintaas ilaa madaxweyne Shariif waa la weydiin karaa waan warsan karnaa. markii liiskaan u geynay wuxuu yihi kuma jirto sildaraas liis maxaa dhacay. waxaan ku yihi madaxweyne waxaan noo dhiibtay waxaanu dad ku matalaynay ee wax annagu aanu leenahay nama aadan dhiibin. marka waxaanu dad ku matalaynay maanagaa isku qorna mise ummaddan ku qorna saasaa waxaana ugu qoray saggii maqnaa baan idhi haddaa adigu wax ii haysa jiraysa misii hadda laakiin anigu maya dadku waa inay isbateen lasu taraasilo. wuxuu igu jawaabay werintaa kusiga fadhiyay ma soo marin intan qof i yihaahda 1905 miiska nala fadhiyay raggii u sheegay 2012 waan wada arkaynay lacag baa lagu yimi nin waliba waa gatay. markaa ninka gadanaya kursiga oo lacag kala baxaya goor buu ka shaqaynayaa danaha dadka iyo dalka? okay ma sanadkana ma waxaad nagu matali doontaan annaga oo dhaqankii ah iyo shacabkaba inaad qaadan doontaan lacag mise sanduuq baad dhigi doontaan oo si xor ah ayaad ugu kartasiin doontaan dadka doonaya inay dalkooda iyo dadkooda uga xoor ku kordhiyaan oo ay u qabtaan oo si cadaalad usoo bandhigi doontaan? todobadiiba way hadleen iminkana waa laga heli karaa youtubeyada hadda. marka 1905 laguma cabiri karo soomaaliyeed waa ka daran yahay laguma cabiri karo waxaway qof kastaana waxa uu leeyahay shakhsiyadiisa iyo mas-uuliyadiisa. way halkaa nagala socota waa madasha sigisti.